aynu ku bilownay jo biden oo loo saadaalinayo inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee 3 bishii noofembar ka dhacday dalka maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu gudagalay qorshayaashiisa wax ka qabadka xanuunka covid-19 xilli natiijada doorashada aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin kadib markii madaxweyne donald trump uu ka biyadiiday natiijadaasi madaxweynaha iyo qarinadiisa ayaa gobollada qaarkood ka gudbiyey dacwad la xidhiidha tirinta codadka haddaba halka ay labada dhinac iska dhaafsan yihiin iyo ilaa iyo hadda halka la kala marayo iyo weliba tallaabooyinka sharci ee uu qaaday madaxweyne donald trump ayay saare cidla nuur ka wareysatay jibriil ow maxamed oo bare ka ah jaamacadda ohio state ee dalka maraykanka walaal waa sida aad sheegtay doorashaa la qabtay doorashada markii la qabto inta badan haddii aada loo kala horeeyo isla habeenka doorashada soo gabagabowda ayaa la ogaadaa oo idaacaduhu sheegaan cidda ka horeysa doorashadaas oo la saabaalinayo haatan may dhicin waa la sugay in cabaara sababtoo ah codadkii ayaan weli tiradoodii markaa la dhammaystirin marka hadda meesha wax marayaan waxa weeye dhammaan saxaafadii oo ay ku jirto xataa tii madaxweynaha taageersanay sidii fox news waxay saabaaliyeen in joe biden uu guulaystay oo tiradii layska rabay guusha oo electoral collegeka ama ergada gobollada mataleysa 277 ah uu dhaafay oo kor u dhaafay halka madaxweynaha haatan shirka haya donald trump uu weli maray 214 marka guusha cidda leh waa la saadaaliyey laakiin madaxweynaha talada hayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan sharciga si waafaqsan arrintan ugu noqdo inaan codadka qaar dib u tiriyo shaki baa igu jira marka ilaa haatan maanun u hambalyeyn joe biden wuxuuna ku adkeysanayaa in sharciga la marayo mana aanu sheeganin oo si cad maanu sheegan in madaxweyne sii ahaan doono oo uusan xilka wareejinayn waan garta marka hadda ma jirtaa gobollo uu madaxweynuhu dacwad ka gudbiyey oo maxkamadda u gudbiyey in dib loo tiriyo ama natiijadii kasoo baxday lagu noqdo dabcan haa madaxweynuhu wuxuu wadaa dacwooyin kuwa ugu waaweyn gobolka pennsylvania gobolka michigan gobolka georgia gobolladaasoo dhan ayuu wuxuu ka wadaa dacwooyin dacwooyinkaasi wuxuu ku doodayaa in dib loo eego qaabka wax loo tiriyey wuxuu ku doodayaa in dadkii kormeerayaasha ahaa ee xisbigiisa iyo ololihiisa ka socday aan la siin fursad ay ku ogaadaan sida wax loo tirinayo iyo codadku say u socdaan marka dacwadaas way socotaa gobollada qaar wuxuu ku doodayaa in loo baahan yahay in dib loo tiriyo qaarkoodna dabcan xaq uu leeyahay in dib loogu tiriyo oo lagu kala baxo laakiin waxaasoo dhan waxay soo bixi doonaan inta aan la gaarin xilliga ergadaas dalka oo dhan ka socota uu codaynaya madaxweynaha ee gobollada ka imanaya inta aanay codayn ayay soo bixi doonaan ergadaas waxay isu iman doonaan 14 bisha december xilwareejintuna dabcan waxay ku beegan tahay 20 bisha january sanadka soo socda inta ka horeysa wixii dood ah iyo wixii dacwad ah iyo wixii sharciyad ah ee la marayo madaxweynuhu inaanu midna seejin doonin oo uusan ka baaqan doonin ayuu sheegay ilaa hadda jibriilow marka taariikhda maraykanka ee doorashooyinka la eego weli ma dhacday doorasho muddo toddobaada aan lagu kala bixin oo la sugo natiijadii kama dambaysta ahayd weli ma dhacday haa walaal markii u dambeysay ee dhacday arrintaasi waxayba ahayd sanadkii 2000 oo gobolka florida laysugu soo xaray oo gobolka wax kala saaraya uu isagu noqday codad aada u yarna lagu kala horreeyey oo madaxweynihii markaas talada hayay bush uu ku dooday in la joojiyo cod bixinta iyo tirada halka algor oo xisbiga dimuqraadiga mataliyay uu ku doodayay in cod bixinta lasii tiriyo arrintaasi maxkamadda sare gaartay maxkamadda sare ayaa go-aamisay in la joojiyo cod bixinta sidaasaana codad aada u yar oo 500 cod iyo wax lamid ah uu ku guuleystay madaxweyne bush oo uu ku helay xukunkiisa inuu sii wato laakiin waxaa yaala waxa weeyaan haatan ma aha hal gobol waxa la isku hayo waa gobollo fara badan marka jibriilow waxaa iminka wararkaanu ku haynaa joe biden iyo kamala harris oo ku-xigeenkiisa uu u xushay oo tartanka kala qayb gashay durbeyna iska gudagaleen qorshayaashii ay ugu talagaleen inay ku shaqeeyaan markay xafiiska la wareegaan madaxweyne trumpna isagaa weli xafiiska sii jooga oo xilka sii haya welina natiijadiisi kama dambaysa looguma dhawaaqin natiijadii rasmiga ahayd ee doorashada kasoo baxday bal arrimahaasi ka waran horta madaxweyne trump xukunka nin xoog ku qabsaday ma uu ahaa wuxuu ku qabsaday codka dadweynaha codkii dadweynaha ayuuna uga degayaa oo ma aha wax nin diidi kara oo amarkaas ka hor imaan kara ma aha dadka codkoodii laga helo dii in laga adkaaday maxkamadihii iyo wuxuu dacwo qabo oo dhan loo xaliyo oo laga gungaaro
wuxuu ku khaldan yahay inuu xafiiska baneeyo. Qoladan kale ee guuleysatay sida la filayo Joe Biden iyo Kamala Harris iyagu khudbadooda guushana waa jeediyeen. Guddi la tacaala arrimaha coronavirus-ka oo dhakhaatiirana waa magacaabeen tiimkii ama kooxdii abaabuli lahayd qabanqaabada xilwareejintana way magacaabeen. Hawshaas xilwareejintuna way wada bilaabatay oo waa la sii wadaa. Marka dabcan looma joogsanayo rabitaanka madaxweynaha oo madaxweynuhu waa shaqsi, waa qof fikir buu lahaan karaa, waxbuu maagi karaa, laakiin hay-adaha dowliga ee dalka ka jira ayaa ah kuwa saldhig adag leh, kuwaasaana kala saaraya ciddii dacwo qabtay iyo ciddii dood ka qabtay doorashada dhacday. kaasi waxa uu ahaa Jibriil Maxamed oo Baraka, jaamacadda Ohio State, oo u warramayey Sahre Ciidla Nuur.